shan salaadood habeenka iyo maalinta ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku faral yeelay addoomihiisa waxaanuu ka dhigay mid kastoo shantaas salaadood ka mida wakti gaara oo la garanayo mana bannaana salaad in la tukado waqtigeedai aan soo gelin ka hor sida ilaahay subxaana watacaalaa uu yidhi inna salaata kaanat cala almuminiina kitaaban mawquuta <imitation> salaaddu waxay u ahaatay dadka muminiinta ah faral waqhtiyeysan <imitation> salaada duhur waxay ka bilowmaysaa waqtigeedu markaa adceedu ka iilato bartamaha samada una iilato dhinaca ama jihada dhicitaanka waxaanu waqtigeedu fidaya ilaa inta ha kaste ama shay kaste hakiisu noqonaisagaoo kale dhinaca dherark marka laga eego waxa sunaa in la dadejiyo fii aweli waqti ama waqtigeeda u horeeya waa marka aanu kuleylku aanu darnayn laakiin hadduu kulaylku daran yahay waxa sunnaa in la dib dhigo ilaa inta uu jabayo kulaylkaas sidae nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yirhi ida shtadda alxaru marka uu kulaylku darnaado fa abriduu bisalaa waxaad qaboojisaan salaada fa inna shidada alxari waayo kulaylka darani waxa uu ka mid yahay min fayxi jahannam yacnii eed maaxitaan ama

hurdun ay noqoto ilaa inta isfiraarkaasi uu ka bacayo waxaana sunnaa in la dadejiyo oo waqtiga lana dadejiyo waqtiga ay cadceedda dadku ay dhifsanayaan ilaa laga gaadhayo salaadaas way joogtaa inta ay dhacayso waxaana loogu magacaabay biwaqtil idiraar waayo ma banaano arinkan ama waktiga noocaasi in laga dibdhigo salaada casar lidaalika sidaas waqtigaas u noqday qof daruuro leh haddii qofka muuminka ahi uu ku dhib muto dibdhigisteeda inuu qadimaa wax dhiban maleh wa takuunu salaa waxaanay noqon doontaa salaadaasi maadaama uu tukaday qabla ghuruubi shams iyo waqtiga salaada maqrib min ghuruubi shams ilaa maqrib shafaqilaxmer waxaa sunnaa in la dedejiyo waqtigeeda waqti ka hor ilaa habeenka mustalifo mooyaane oo loo baneeyey qofka muxrimka ah ee xajka xidran waxaa u sunnaa qofka inuu dibdhigo ilaa inta uu ka tukanayo cishaayga uu nala yimaado waxaa loo yaqaano jamcu taakhiir ama salaada cishaa iyada waqtigeed wuxuu ka biloomayaa marka uu casuustaa case ay baaba-do ilaa laga gaadhayo habeenka bartamihiisa waxaa sunnaa in la dib dhigo ilaa laga gaarhayo qubayla aakhir waqtiha yacni aakhir waqtiha inta ka horeysa ilaa inta laga gaadhay waa sunne in la dibdhigaa salaada cishaay waa haddii aanay ku sugnayn wax mashaqaayo dhiba waxaa la karhay in la seexdo salaada cishaay horteed iyo in la sheekeeyo dabadeed haddii aan wax maslaxa aanay jirin sida xadiidka abii barza uu soo warinayo nebigu caleyhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa mid karha in la seexdo salaadda cishaay horteed iyo in dabadeed la sheekeeyo waqtiga salaada subax waa laga bilaabo fajriga thaaniga ahe marka uu dilaaco ilaa laga gaarayo inta ay cadcedo ay ka soo baxayso waxaa sunaa in la dadejiyo marka uu xaqiiqoobo dhicitaanka ama soo bixista esalaada ama waaga salaada subax marka uu dilaaco marka la xaqiiqsado in la dadejiyaa sunno weeye waxaad ku dadaashaa adoonka muuminko guditaanka iyo lay maatinka salaadaha oo dhan adigoo uula imanaya waqtigooda waayo arinta noocaase waxay kamid tahay axabu l acmaali ila llaahi tacaala camalada ilaahay subxaanah wa tacaala uu u jecel yahay waxaa cabdulaahi bnu mascuud laga soo warinaya radia allahu canhu inuu ku yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayu l aacmali ila llah ilaahay camalkeebuu u jecel yahay wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ugu jawaabay asalaatu calaa waqtihaa waxa ilaahay camal uu jecelyahay salaada la tukado waqtigeeda wallahu aclam